كلنت ونكسن داوودي على برنامج كي قوناها في او اي او تضبات كان سوى دجر ايدين لسعود سينيان اني قوا فلسطين احمد ايمان او واشنطن جوكتا يو اني قوا محمود مصعد او جوغا مغالده منيابوليس وضبط عن برنامج كي دكو هاي نانا وحا كاميدا قرمد ميدوبي او كدكتا هاليس بنا اذن نموه او كسو فول لسوماليا يدو صدن مليون وقون ديسي انجرقار لسيو سوماليا يبار لما قعب حدي جنيد مدو او مغالده قرو ويكبل اوضي ولولا أي دوني سوين قبله أني مذبكو ذا الدبيعي قاه كبدلين قيب تدنبنا وحنو يدكو وحينا وريس عيدة وانو اللي يلني عذر أحمد كاهن قرامة ميدوبة أيا عدسة تدقى لسيدك دقاه لوغو باهن يحي سوح لوغا قبتو قاجو بلارن أو كتاقن جيس كأفريكا كدي مركي أي مركة لديبو دعين روبكي لسوغي مذا حا قرامة ميدوبة أقابل سن أرمها بنا آذن نمذا مارك لوكوك ayaa sheegay in Soomaaliya ay halis ku soo fooleedahay wuxuuna sheegay in 30 milyan oo dollar loo qoondeeyay gargaarka la gaarsiinayo Soomaaliya. Margaret Bashir ayaa warbixintan ka soo dirtay magaalada New York. Aashe Ibrahim Aadan Aashe Uud ayaa noo haysta. Mark Lowcock ayaa sheegay in uu sii deyn doono 45 milyan oo dollar oo kamid ah dhaqaalaha gargaarka degdega ah ee hay'adda qaramada midoobay si ay gacan uga geysato إن laga hortago dhibaatooyinka bini'aadminimo ee ka jira Soomaaliya, Ethiopia iyo Kenya laakiin ku dhawaad 700 oo milyan oo dollar oo dheeraad ah loo baahan yahay sanadkan si looga hortago macluul kale sida tii ka dhacday Soomaaliya sanadkii 2012kii oo 4 milyan qof ay dhinteen miisaaniyadda la qoondeeyay ayaa 30 milyan oo dollar oo kamid ah waxa loogu talagalay Soomaaliya 10 milyan oo dollarna waxaa loo qoondeeyay Ethiopia iyada oo 5 milyan oo dollarna loo qoondeeyay dalka Kenya. Lowcock ayaa u sheegay koox yar oo saxafiyiin ah in dunidu aanay rabin inay u dulqaadato macluul kale oo ka jirta Soomaaliya. Waxaa si gaar ah uga walaacsanahay Soomaaliya halkaas oo dhamaadka sanadkan u maleynayo inay jiri doonaan dad gaaraya 4.5 milyan oo qof oo geli doona xaalad adag kuwaas oo 22 milyan oo qof oo ka mid ah ay geli doonaan xaalad ba'an. Abaarta daran ee ay uga sii dartay colaadda ayaa waxa ay sababeen macluul ka dhacda Soomaaliya sanadihii 1992 iyo 2012kii laakiin waddanku waxa uu ka hortagay macluul kale 2 sano oo ka hor kadib markii 4 xilli roobaad oo isku xiga oo soo daahay ay dalka ku riixeen mar labaad xaalad adag. Sanadkii 2017kii waxaan aragnay dhibaatada soo socotay. Waxaa jirtay jawaab degdeg ah, taasi waa waxa aan u baahanahay inaan mar kale qabano sanadkan. Balaasi cadeeyay haddii aysan jirin wax jawaaba, waxaa jiri doonta dhimasho aad u badan. Waxa uu sheegay in ay jiraan cadeymo badan oo muujinaya sida in goor hore jawaab la bixiyo ay si weyn uga hortagayso dhibaatooyinka iyo sidoo kale in la badbaadiyo nolosha dad badan, hoosna ay u dhigi karto dhibaatada iyo sidoo kale in ay si weyn u yarayso kharashka jawaab celinta. Lowcock waxa uu xusay in abaarta daran iyo dhacdooyinka kale ee dhinaca cimilada sida duufaanada ku dhuftay koonfurta Afrika bilihii March iyo April ay caado noqdeen kuwa dhaca 10 sanaba mar, hase yeeshee hadda kulaylka cimilada ee caalamka ay noqonayaan kuwa soo noqnoqonaya. Yasir Yaasin Cabdillaahi oo loo yaqaano Geenyada Madow ayaa dhowaan waxay magaalada Garoowe ka bilowday olole ay sheegtay inay uga hortagayso in hablaha Soomaaliyeed ay bedelaan midabkooda dabiiciga. Ololahan ayaa sida ay sheegtay gabadhu waxay u kaashanaysaa saaxiibadeeda iyo weliba baraha bulshada. Wariyaha V O magaalada Garoowe Nuuxmo Sabarjab ayaa warbixintan inoo haya. Yasir Yaasin oo baraha bulshada Soomaalida looga yaqaan magaca Geenyada Madow ayaa sheegtay inay u istaagtay arintan markay aragtay dumarkii Soomaalida oo midabkoodii bedelay. Waxa keenay markaa arkay gabdhihii iyo islaan rogay gabdhihii oo dhammaantood iscadeeyay markaa taa bedelkeedaani waxaan ku fikiray in bal sidii madowga loogu faani lahaa inaan ku fikiro. Geenyada Madow ayaa tilmaamtay inay ka gaartay guulo horseeday in bulshada ay dareemaan dhibaatada ka dhalan karta qofka oo midabkiisa bedela laguna amaanay arintaasi.
waxyaabaha muuqda oo social media kusoo batay waxaa ka mid ah gabdhaha midmadow awal sawiradooda facebook umaysa isticmaali jirin, waxay saarsan jireen calamo, geedo, waxyaabo kale. Hadda gabar kasta oo madow sawirkeeda way soo saarsataa iyadoo midab chokoleeda iyo madow ku faanaysa. Maasha allah, sidaa midabkan dheemanka u dhowrteen allah idiin dhowro baayooyin. Kalsoonida aad midabkeena ku qabtaan waa mid cajiib ah. Hablo kale ayaa kusoo biiray Yasro markii ay muddo waday dadaalkeeda. Gabadha maasha allah waa hambalyeynaya saaxiibaday, waxay samaysay arrin geesinimo leh oo bulshadii barar buu loo istaagtay inay social media ay soo dhigto. Oo naftarigeliyey ayaa tihiin. Qoruxda naftarigeliyey. Yasro iyo saaxiibadeed ayaa u isticmaala baraha bulshada halkudhigiyo tilmaamaya in dumarka Soomaalida ay ku kalsoonaadaan midabkooda dabiiciga ah, iyadoo sidoo kalena soo qaadata sawiro muujinaya dadyow badan oo dunida ah islamarkaana ku faana midabkooda dabiiciga. Waxaa jira hashtagyo badan. Hashtag waxaa kamid a abaayaha isnaafeena isnaashnaash, waxaa kamid oo kale macsaro, mugdiyos, gudcuroos. Markaa sawir soo dhigo ama sawir gabar madow aan ku dhiirigelinayo, hoos waxaan kaga qorayay madow waa qurux iyo black beauty. Sida gabdhaha Soomaaliyeed yani u tusay in madowgu u yahay wax qurux badan oo dadka qaarkood yacni abaalmarin lagu siinayo, baa waxaa usoo qaadan jiray gabdhaha Afrikaanka, South Sudaniska, Kenyaanka, Nigerianka. Geenyada madow ayaa sheegtay intii ay waday hawshan ay la kulantay caqabado intooda badan uga imaanayay dad diidan ololaheeda. Runtii waxaa ka yimaaday huruuf badan iyo dagaal badan iyo commentyo badan oo negative ah, inay dhahaan maaragtay tusaale ahaan qaar baa waxay ugu dhahayeen way kari weyday, markay kari weyday bay maaragtay bay waxay bilowday inay maaragtay kasoo horjeesato diyaanada. Nimankii baa si fiican noogu taageeray oo hadda ogaaday in gabar caafimaad qabta ay mustaqbal la wadaagaan inay muhiim tahay. iyadoo waayadan dambe ay soo badanayeen dumarka iscadeeya ayaa in badan arrintaasi waxaa ka digay bahda caafimaadka oo tilmaamaya saameynta ay ku yeelan karto arrimahaasi caafimaadka qofka. Haragii gabadha tan ayaa wuxuu noqonayaa harag biyihii ka tageen oo maxay noqonaysaa in dhal yaro khafiifa. Haddii nabar gaaro aan buskoonayn, sahlna u ah inay infection qaaddo oo halkaa dhibaatooyin kaleto ka yimaadaan. Waxaad fiirisaan gabdho badan hadda beledka jooga oo accident iyagoo ma raadsanayaan accident ku dhacay, korkooda fiirsha soo noqday, si fiican baad u arkaysaan, waxaadna u garowsanaysaan. Inkastoo ay jiraan dad badan oo sidaa Yasro neceb in midabka dabiiciga la bedelo, haddana waxaa jira dad weli iscadeeya oo aan ku kalsoonayn midabkooda. Nuux Muuse Birjeeb, VOA, Garowe. Cadar Axmed Kaahin oo ka mid ahayd fanaaniintii Soomaalida ayaa v o eda waxaa u suura gashay inay wareysi kula yeelato gurigeeda munaasabadda ciidda awgeed. Maxamuud Mascade oo Minneapolis ku sugan ayaa guriga Cadar booqday oo ka wareystay maalinta ciidda iyo weliba waayaheedii. 20-kii sano intii badnayd waxaan ka shaqaynayay communityga, mar iskuulladaan ka shaqaynayay, 13-kii sano ugu dambeeyey waxaan u shaqaynayay hay-ad caafimaad oo la yidhaah Welshare International. waxaana jeclay hadda in la igu yeedho sheekhadii qaranka ayaan u dallacay. Fanaanadii qaranka, sheekhadii qaranka buudis. Haa. Waxaan kala kulmaa dadweynaha wax aad iyo aad u faniya. Waxaan u sameeyaa anigu dhakhtaradnimay, nursenimay, laakiin wacyigelin waxaan u sameeyaa. Siday caafimaadkooda u ilaashan lahaayeen, siday dhiigkarka isaga ilaalin lahaayeen, siday sonkorta isaga ilaalinayeen, siday overweight ayna u noqonin, wadanka waa lagu naaxaa. Cuntada fiican. marka waxyaalo badan baan kula kulmaa, anoo package dhan wata oo waraaqo wata oo waxyaalo badan tusaya, baa wax layga bilaaba war waxaad arkaay balo soo fadhiiso. Wali waxaan jeclayay markaa qof reer mudug la kulmo, aad arkaay soo fadhiiso walaalay, aw koobba horta ma nool yahay caafimaad iyo bal horta masaan waxaan idha caafimaad baan maanta inooga sheekaynaya waxyaalahaas fankibaayara jooge walaalay, aw koomba ma nool yahay khadradaay rota dad baan ku maray meeqa caruur ahay dhasha sheeka layla galaa walaalay, anoo beled xaawo jooga xasan aadan soo ma qaadi jirin, bintu cumar gacal ba qaadi jiray, naal kolkii hore aadan ogeyna waxaa qaadi jirtay, waxaa qaadi jiray xasan aadani mid kalaa soo baxaysa. Cadarkaayn ba hadda maanta nala joogto way soo baxaysa. Goorma cadarkaayn la dhihi jiray qofka waa aqaanay galguduud bay dukaan ku lahaan jirtay, ma waan saafi lagu dhihi jirin
ونالي مديج اي لاغرين مدب ادان جعلها marka magacaagi iyo cada raxmad ka hina waa lagu qabsadaa mararka qaar saafi baa lagu leeyahay waa dukaan baa walaalahaa sidoo kale cada waxa jirta marka wadanka mareekanka timid iyana dadban dadkii mareekanka ama iskuulaadka ama goobaha shaqada la tageysi marka iyagana lagu baro ee la yiraahdo waa fanaanad Soomaaliyo Soomaali ka tirsanaan jirtay oo qarankii uu soo heystay qof caan ah ahayd iyaga laftooda maxaad kala kulmi jirtay waxaan kala kulmi jiray dad isku dhaqan ma nihiin dadkan oo dadkooda heesa ama fanaaniintoodu waxyaalo badan ay qabtaan qofba dadka qosliya qofba heesa heesaha laftirkooda boqol nooc ah qaarba night club-ooda ka heesa qaarba tiyaatarada ka heesa qaarba kaniisada ka heesa marka ani waa iska yara dadan oo ismiskiininay oo iska miskiina kulka arkay waxa kulay tir message ka heesa jirtay marka waxa naag baa waxay ugu tiri macallimadeedii ma message ka heesa jirtay kasaan bismillaah irrahmaan irrahiim anagu masajidka kama heesin horta markaas ama fanka gadaal uga yara gurtay mar hadda masajidkiiba laga ogolay yani kaniisadiiba ayagu garanayaan oo lagu cibaadeeyo ayagu ku cibaadeysanayeen oo loo heeso marka malaha waxa dhahayaan masajidka halkan laga heesaa cibaadadooda kamid tahay in la heeso marka waxa jira kulli tano waa tan tukanaysanay een masajidkii malaha ka heesi jirtay ma cadareed markii sidaa lagu yiri waa malaha yara qubiyay horta waxba yara qubiyay horta marka saaban yara dib uga gurtay fankii oo horta marti message ka walga ogolayn tiimaad iska yara daaftid boo diwaan la yara weynaaday oo waa in moogta cibaadada la badsadaa hadiyad marka hadda dadkii isla qabsatay waxa tiri hadda waxa la yiraahdaa sheeqada qaranka ee Cadir Axmed Kaahin oo aad ka baxday sheekadii ahayd inaad fanaanad ahayd لكن فنك واد كسو عام بحدي واد كسو علم كرساتي واد كسو علم هذا الشيء ولينا بلشدة نحيد إذا ما جي عباد وقال هذا وما لين عيدة وبلشدة طبعا ما انتهي سان وقت هلا قالنا مركا كفتن كي شيء كذا لقي ما دو إني إن لا دقي استان ما نلا داودان أنا وهذا كورن ما يعذر إنه حس وحتى الشيء قد يقارن كان واد سكة حتى لكن fanaaniin daayir oo cod macaan oo heeso badan soo saara jir hadda bari baa jirtay leeyahay fanaaniintu heesii qor hore qaadaan oo kaliya hadda laakiin fanaaniin daayir oo cod baxsan baa jiro heeso macaan qaad kuwa hadan caawo ku xujeeyo adiga oo kida raacadaray waa ciide tan ilaa isku qabato mid ka mid ah balmo soo qabo horta anigu mad fanka aad iyo aad baan u jeclaan jiray xitaa mararka qaar kood waxa dhici jirtay warkaan doonayay in la ii tumo on heeso waxaan garanayay maalin uu nin rabi kaman ka aad u tumi ugaa wuri kaman kibay kala jabay waan soo iibiyay waxaan haystay oo dhan kaman kibay ku soo iibiyay si aan u heeso aad aan u jeclaan jiray fanka ee ilaahay horti waan uga yara hadhay hataba marmar baan yara qarsada marmar baan qarsada dhageysiga in yar aan yara dhageysta marka adigu diinaysa qofka aan yara dhageysta ha bal noo qari isan kulli waxa aniga adigu baan hadda nahay afkin wuu soo amaan nimcaan hilaa cawaan yar dhegaystaa hadda fanaanka baarkinka taaganahay intaan dheereeyo daqada xidho ilaa sheekad qaran kaana gisaas ka mid heesiisa taa ugu jacashaa marka mid aad inta badan aad dhegaysato oo aad kaliga gaabsato jacaylkii qabiyoobay jacaylkii qabiyoobay hada u doq fiican samaha ma bal laga hadli karo laakiin jacaylka qabiyoobay miyaa ku idiyaasna maya halka ugu jirta halka ku jirta break oo qaba halka safar ugu jirta waa tahay daawadayaal heestaasi jacaylkii qabiyoobay ee fanaanada Cadir Axmed Kaahin inoo soo xushay waxaan jeclahay inaad in la daawato jacaylkii qabiyoobay nasiib qadar baajiyo qiimad ku lahayd raqtiiga xasuusigu qaaliya qiimad ku lahayd raqtiiga xasuusigu qaaliya anoo diiday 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 qoraalka inuu qadar yahay iswaab qudani qofkii ay jeclay qudani qofkii ay jeclay waya halka qariyayo anoo diiday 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 qoraalka inuu qadar yahay iswaab qudani qofkii ay jeclay qudani qofkii ay jeclay waya halka qariyayo Oh,
waa tahay cadar jacaylkii qabiyoobay dabcan innaga iyo adiga iyo dhammaan dadkana daawanaya waxaan filayaa in ay ka heleen aad iyo aad isla markaasna nimcaan laftiisa uu na daawanayo leeyahay alleelehe cadar iyadoo hoos u dhegeysanaysa ayay dhegeysanaysa ugu dambeyntii ugu dambeyntii shaqooyin badan baan soo qabtay fan baan soo ahaa waan soo matelay iskuul baan teacher assistantka macalin weyn baan ama odhanay waa lagu qabanaya markaas waxaan ahaa howlwadeen caafimaad baan hadda ahay laakiin maxaad u malaynaysaa shaqada ay ugu dambeysay qaban doona aniga iyo dibinuba ma ogin weli aduu noo sheeg wariye waaw aad baan u jecelahay barnaamijkan aniga adigu aan marka hadda isku wareysanayno dee nooba xirba adigu dhegeystayaal daawadayaal waxaad daawanayseen ama aada dhegeysanayseen barnaamijka idinla socodsiinayaan mascade iyo cadar axmed ku dar kaahi tani kulan dambe aniga iyo ayadu waxaan idin leenahay ciid wanaagsan ya salaam waa tahay daawadayaal intaasina waxaanu kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkeenii qubanaha toddobaadka oo ay idinla socodsiinayeen anigoo ah maxamuud mascade iyo anigoo ah falastiin axmed iimaan oo washington joogtay intaan mar kale dib u kulmi doonno waxaanu idinku dhaafaynaa nabadgelyo.